cadad hornimana waxaa ka mid ah dhalinyaro xoolaha ku raaci jiray deegaanada miyiga oo haatan shaqadoodii u soo wareejiyey dhinaca magaalooyinka. Waas ka fogaanayaan loobaan iskahayna looda rashikana waa siina waan lisna waan dhaqaalayna jiraalkuna waa ku adagyah jiraalku si aad aad ugu adagyah shaqo abuur baan ka sameeyey waxaa kaloo aad maqli doontaana dhallinyaro arday ah oo iska dhex doortay maamulka dugsiyada gudaha magaalada qarna ee Puntland. Dhinacii kaalmaha heesaha iyo weliba ciyaaraha ayaan sidoo kale dhegaystayaal idiin haynaa, hase yeeshee marka hore ku soo dhawaada warkii dunida. Codeynta ayaa lagu wadaa inay soo xidhanto maanta aftida goosashada ah ee qaadayaan maamulka Ruushka uu sameeyey afar deegaan oo ka mid ah Ukraine, iyadoo dowladda Ukraine iyo weliba xulafadooda reer galbeedkuna ay ka soo horjeesteen aftidan islamarkaana ay ku tilmaameen mid been abuura. Afhayeenka aqalka cad ee dalkan Mareykanka Karine Jean-Pierre ayaa isniintii warfidyeernada u sheegtay inay garab taagan yihiin xulafadooda dunida ee diidan wax kastoo ka soo baxa natiijada gacan ku samayska ah ee ay shaacinayaan Ruushku. Codeynta ayaa ka bilaabantay jimcihii gobollada uu Ruushku xukumay ee Luhanski iyo Kherson, iyo weliba meelaha uu ka haysto gobollada Donetski iyo Zaporizhia, iyadoo ay ciidamada Ruushku guriguri u tegayeen si ay ugu amraan dadka reer Ukraine inay codeeyaan islamarkaana ay qasab ku codeeyaan iyagoo quriga ku haya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in laba qof oo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin maleeshiyada Kurdida ay rasaas ku fureen ciidamada booliska koonfurta dalkaasi kadib markii ay weerarkaasi fuliyeen ay isqarxiyeen. Xubin booliska ka mid ah ayaana weerarkaasi ku dhintay, halka sarkaal kale iyo weliba qof shacab ahina ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa saacadihii dambe isniintii ka dhacay deegaanka Mestili oo ka tirsan gobolka xeebta badda Mediterranean-ka ku yaala Mersin, iyadoo ay ka fuliyeen halkaasi weerarkaasi laba haween oo lala xidhiidhinaya kooxda Kurdida ee la mamnuucay PKK, sida uu warfidyeernada u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga Suleyman Zoylu. Kooxdana weerarka soo qaaday ayaa rasaasta ku furtay booliis ilaalinaya dhisme la degan yahay amaba goob hoteela, iyadoo ay rasaasta isisweydaarsadeen intaasi kadibna kooxdii booliiska ay halkaasi ku sugnaa, iyadoo intaasi kadibna ay u soo gurmadeen kooxdii ku jiray gaarka amaba ilaalada habeennimo. Dhegeystayaal, warkiina waa naga intaa u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Duur waana wanaagsan ayaan dhammaantiinba dhegeystayaal idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Baalka warkaasi idinka soo gaadhayana waa idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Aan ku bilownay, abaaraha ka jira deegaanada Soomaalida ayaa keenay in dhallinyaro badan oo xoolaha raaci jiray ay ka yimaadaan abaadiyaha islamarkaana ay soo galaan magaalooyinka. Dhallinyaradaasi ayaa qaarkood ay hadda xoolaha u raacaan dadka magaalooyinka degan ee xoolaha ku dhaqda, iyadoo halkaasina ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol. Dhallinyaro badan oo ka mid ah kuwii xoolaha raaci jiray ayaa isaga yimid kuwaasoo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Dhallinyaradan ayaa waxay shaqooyin ka helaan dadka xoolo dhaqatada iyagu magaalada Laascaanood xoolaha ku haysta, kuwaasoo raaca geela iyo ariga iyo lo'da ay haystaan. Xirfadda keliya ay yaqaaneen dhallinyarada xoolaha miyiga ku raaci jirta ayaa dhanka xoolaha iyo dhaqaalayntiisa, iyo inay dadka reer magaalka xoolaha u lisaan. Ismaaciil Axmed Nuur waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Laascaanood soo gaadhay. Waxa uuna ii sheegay inuu ka yimid shabeellada hoose, duleedka magaalada Laascaanood ee dhanka bari ayuu ku hayaa loo isugu jirta mid laga keenay waddanka Holland, iyo sidoo kale lo'da deegaanka Soomaalida sida weyn looga dhaqdo. Waxa uu sheegay inuu lacag $130 uu ku qaato, isaguna ka warramaya habraacista lo'dani iyo sida uu dhaqaaleeya, ayuu barnaamijka dhallinyarada laanta afka Soomaaliga v o a uga warramay. Lo'dan maanta waa raashin badan cunta ma garta, raashin kartoomo waxaas sanad 10 sano saraac jiray, muddaas intaas
garoon labo sano la okahayay xaggaana hal sano jooga koofarn dhowr iyo toban sano la okahayay jiray ha intaad had lacagtaasaa ka qaataa bishii boqol iyo soddonkataa ka qaataa lodana dhaqaalaya ashiinaa siya maanta kartuumaa siya ayaalaasaa qabta lo xareysano saan oo kale wax la siinayo galley la siinayo raashin la siinayo ahayd magar lacaga ka qaaji lacag yaa ka qaaji bishii waa siddeetan doolar ka qaajiray markaas shaqadii markaas yaa la waayo xagganaas aaday garow intaas sano labo sano lo la joogay labo sano faacis ha garow waagas haddana xaggana imaaday lo'dan madmadow maxay kaga duwan tahay lo'da kale lo'dan mamadow ma aragtay hadba qarash badan waa ontahay oo isku caanan ma ahnayd tanaan badisay taas ma aragtay markii goortii la adimay isbaxdi aroortii salaada casar inta labada waqtaasa marka waxa ula iyo dhibaata imiya leeda waa hoosha dhow badan tahay biyo la siiya kartuumo badan la siiyaayo waa hoola leedahay haa saaxiib markii hore heerkiina lo ma lahaan jirin ha heerkan lo lahayn haddii ku haystaan lo'da lo'da malbig iyo afgooy hagaasay ka haystaa shabeelada hoose shabeelada hoose adigu markaa reer shabeellada hoosaad aneed muqdisho lo'daas ka shaqaysan jiray weligay dhalinyarada magaalada laascaanood adhiga iyo geela iyo lo'da ku raaca ismaaciil oo keliya ma aha kaamil iyo xirsi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada geela sida weyn ugu raaci jiray deegaanada magaalada laascaanood la xidhiidha ee gobolka sool waxa uu sheegay noloshiisa uusan halkani imanin balse markii xeeradii geela ay lahaayeen ay mudhnaatay abaartuna ay dhammaysay ay ku khasabtay inuu soo aado magaalada laascaanood isagoo ii sheegay lacag boqol iyo konton doolar inuu ku qaato oo bil kasta la siiyo wallaahi waa iska fiicanahay magacaga kaamil ayaa xisanaya marka waa iska fiicanahay lo baan iska hayna lo'da rashikana waa siina waana dhisna waana dhaqaalayna jidaalkuna waa ku adagya jidaalku si aad aad ugu adagya shaqo abuur baan ka sameeyey ilaa haddeeto saddex sano waa jooga saddex sano waa jooga dadabeedna markaha waxaad ii sheegtay inaad kamid ahayd dhalinyarada geela raaci jirtay baligowar dhalinyarada geela raaci jirtay baan ahaa marka horan geelina waa iska duwan naga dhamaaday markuu naga dhamaaday yaan saga yimid meesha cidlana xerada cidla noqotay dadoodna kasan shan shaqal iyo camal raasida de markaasaan gobolka sool soo galay lascaanood baan imid shaqa taraadisna waa ahaa dmudada hadda saddex sana aanaan lodaasan la jooga hadeer marka lo'dan aad la joogta tiradeedu waa imisa waxa weeye waa soddon iyo shan soddon iyo shan soddon iyo shan marka ka waran maxaad ku qaadataa lacag boqol iyo konton doolar waan ku qaataa bish shaqooyinka qabata maxaa ka mid ah geela waxay kaga duwan tahay iyadu waa iska soo caraabaysa ciidma raacdo ciidma raacdo raashinkan baad siinaysaa umaysaysaa biyahana waad siinaysaa shilintana waad ka dhibeynaysaa iyadoo hawsheeda waa intaa waad soo xaraynaysaa bis faraad ka qaasa iyaa soo xaroonaysaa casarkeed wax siinaysaa u jaacinaysaa berigi hore lakin geela dhibaato badan baad ku geela dhibaato badan baan ku qabay berigi hore berigi hore dhibaato badan baan geela ku qabay oo ay ka mid tahay duqarfahaasaan la wareegaya haraad iyo maanti o dhan bacadkaas kuleelahaas baad saas u wareegeysaa dhibaato fara badan baan ku qabay geela geela hadra waa ka raysa waxyaabaha la siiya maxaa ka mid a hadda lo'dan aad gacanta ku haysaa waxaa la siiyaa galey iyo hadhuur shiidan baa la siiyaa siday u saamaysay abaartu abaartu wallahi si xoog lay u saamaysay waayo hadir sada waa caato dabada qabanay qaar dabada la qabanaya ku jira waa caato qaar dabada la qabanaya ku jira may neefka oo kale intay buu muxuu cunaa wuu cunaa laba kiilo laba kiilo cunaa neefka waa la siinaya adiga waa markii kugu horreysay xoolo la xaraynayo oo baliga warno oo marka aadan horey u aqoonin iyo baliga sheeke marka daar xoolo daar ku jira u timid oo lo iyo wallahi de dhaqan uma lahayn xoolaha de daarta ku jiraa raashinka waxa la yaa sii baan siiyaanu kama xadaafo waxaa la waxay yahay sii yaan siiya kartoomadana wau dhiibaa waa siiya marka qolkana waa iskaga xaraysantay eladhaanta ka imanaysa gobolka sool ayaa si weyn u xoogaysatay iyadoona baadka iyo biyuhu ay ku yaraadeen dad hor leh oo iyagu xooluhu ay ka soo dhammaadeenna ay soo gaadheen deegaanada gobolka sool xerya ku yaala cabdikariin nolol v o a magaalada laascaanood waagaag dhegeystayaal olol aad iyo aad ayuu mahadsan yahay warbixinno kaloo dhallinyarada ku saabsan waa inoo soo socdaane haatan aynu ku wada nasanno dhinacii kaalmaha heesaha
wadaah baryaan kala maqnayno waan idiin basaase bulshayahay madnabadba codkaasi xasan aadan samatar dhegeystayaal haddayna intaasi kaga nimaado isla markaana aynu hore ugu sii soconno qaybaha kale idaacadda duhurnimo haatanna aynu u kacno dhinaca iyo magaalada Boosaaso. iyadoo Puntland ay u diyaargaroobayso in dadka la baro nidaamka doorashada qof iyo codka islamarkaana meelaha qaar si tijaab ahaana looga qabtay doorashadaasi, ayaa waxaa jira dugsiyada qaar ardayda lagu barbaariyo in ay nidaamkaasi bartaan. dhowaan ayaa mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Qardho oo ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo maamulka ardayda dugsigaasi ay iyaga dhexdooda isdoorteen, iyadoo taasina la ogolahaa si ay usii bartaan doorashooyinka qof iyo codka marka ay timaado. warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray magaalada Boosaasana nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf. mid ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada Qardho ayaa maanta dhallinyarada iskuulkaasi waxay iska dhex doorteen guddoomiyaha ardada iyo weliba ku-xigeenkiisa. doorashadan oo sanad kasta la qabto ayaa sanadkan ka duwaneed sannadihii hore, waxayna ardadu isku dooranayeen doorasho qof iyo cod si jiilkan loogu ababiyo doorasho qof iyo cod oo haatan Puntland ay higsanayso. jagada guddoomiyaha waxaa ku tartamayay ilaa iyo 3 musharax oo mid ka mid a ay tahay gabar, halka ku-xigeenkan ay ku tartamayeen 2 musharax oo dhallinyaro ah. guddoonkan ay ardada iska dhex doorteen ayaa qorshuhu waxa uu yahay waa inay ka shaqeeyaan isku xirka ardada iyo weliba iskuulka horumarinta aqoonta dhallinyarada. cabdirasaaq axmed siciid oo ka mid a macalimiinta iskuulka Imaamu Nawowi magaalada Qardho ayaa ku dhawaaqay sida loogu kala guulaystay doorashada maanta. baaqinta guddoomiyaha waxaa u tartamayay Muxiidiin Cawl Axmed, Maayado Siciid Cilmi, iyo Mawliid Maxamed Maxamuud. Muxiidiin wuxuu helay 1 cod, Maayada waxay heshay 11 cod, Mawliidna wuxuu helay 42 cod. Habraac Cumar wuxuu ahaa ardayga hela wax ka badan 302 meelood ee wareegga koowaad. ayaa loo aqoonsanayay ardayga ku guulaystay guddoomiyaha guddiga ardayda sanadkan. Mawliid baa wuxuu helay 3 meelood oo 2 meelood in ka badan u dhiganta 42 cod. saalaajiga guddigu wuxuu aqoonsanayaa inuu yahay Mawliid Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha sanad dugsiyeedka 2023 ee dugsiga sare Imaamu Nawaawi Qardho. guddoomiyaha ku-xigeenka waxa uu tartamay Mukhtaar Cabdulaahi Cali iyo Cabdixafiid Maxamed Axmed, waxay ahaayeen 2 arday waxaanu kala baxayay cod dheeri. Mukhtaar Cabdulaahi Cali wuxuu helay 44 cod buu helay, Cabdixafiid Maxamed Axmedna wuxuu 39 cod buu helay. saalaajigeeda waxaa guddigu ku guuleystay Cabdixafiid Maxamed Axmed. dhinaca kale, maamulaha guud ee iskuulkaasi Axmed Cabdiraxmaan Diraac ayaa ka hadlay ahmiyadda ardada uu leeyahay inay isku doortaan doorasho qof iyo cod. badanaa magacaabis iyo garasho bay ku imaan jireen. maanta marka doorasho intaa qiimaha leeg oo baaxaddaa leeg oo bannaanka u soo baxday oo ay ardaydu codkooda dhiibanaysaan, waxaad dareemaysaan geyiga Puntland meesha uu hayaan u yahay, iyo dadkan inay garteen inay ka taliyaan masiirkooda ay iyaguna doortaan cid kasta oo idinle isleeyihiin. berri waa hogaami, waa idin hogaamin kartaa, idina ka go'an tahay ee inay la shaqeeyaan. aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha Mawliid aad baan ugu hambalyaynayaa, guddoomiyaha ku-xigeenka Cabdixaafidna aad ayaan ugu hambalyaynayaa, ardayda kale maaragtay iyaguna waxa weeye tartanka ku jiray oo uusan nasiibka u saacidin maanta inay ku guulaystaan. waxaan leeyahay insha allahu tacaala dhiiranaan iyo karti iyo dadnimaa muujiseen, berri baana guulaysanaysaan sida halkan insha allahu tacaala ka caddayseen. mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada Qardho ayaa dhinacooda ka hadlay sida ay ardadan isku doorteen doorashada guddoomiyaha ardada, iyagoona sheegay in muhiimaddu ay tahay kor u qaadista aqoonta dhallinyarada. ogaadana waxa weeye in mar lagaa guulaysto waxa weeye guuldarro maaha, ee cashar baa baranaysaa. ardayda tartanta waa hambalyaynaya, kuwa guulaystana waa hambalyaynayaa. inaad la shaqaysaan oo garbo u noqotaan baa laydinka rabaa. waxay ii tahay farxad gaar ah maanta inaan hor istaaganahay ardaydii iskuulka Nawaawi oo dhan ilaa arday ku dhow oo iyagu dhexdooda iska dooranaya si duqmuraadiyada oo daah furan oo ay raalli ku yihiin. waxay ii tahay farxad gaar ah oo wax badan damiirkayga iyo qalbigayga kicisay. markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa oo bogaadinayaa oo u sii ducaynayaa guddoomiyaha ee ardayda sanad dugsiyeedkan iyo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa Mawliid iyo Cabdixaafid. waxaan leeyahay ardaydayna dooratay oo sida qalbiga furanin dooratay oo damuqraadiyadda ah, ilaahay wuxuu ina ka dhigayaa kuwii daacad ugu shaqeeya ee u siman yihiin ixtiraam iyo shaqo wanaagsanay ka helaanin. intaasaynu kula si dardaa labada wiil ee maanta loo kala doortay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay sheegeen inay u mahadcelinayaan cid walba oo doorashadan ka qayb qaadatay, waxayna ballanqaad u sameeyeen dhallinyarada ay matalaan. waxaan u mahadcelinayaa ardaydii codaysay, waxaana uga mahadcelinayaa sida ay ii siiyeen codkooda ee kalsoonida leh. waxaan kaloo uga mahadcelinayaa ardaydii macalimiinta iyo guddigii soo qabanqaabiyay doorashada. waxaa maadda koowaad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala
noo soo qabanqaabiyey xalfadda tan aadka u quruxda badan. Waxaa kaloo mahadcelinayaa ardaydii ka codeynaysa xalalkan oo nagu doortay. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso. Wagaaga dhegeystayaal, Yuusuf Maxamuud aad buu mahadsanyahay warbixintaasina la socodsiinayey. Haatana ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Maxamuud Mascade. Kuna wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay ee koobka UEFA Nations League ee qaramadu ku baratamaan ee habeenkii xalay ahaa kulamo adag laysaga horimid, kuwii ugu xiisaha badnaana waxay ka dhaceen qaybta ee gruubka saddexaad. Wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Hungary iyo Talyaanigu ay ku wada jiraan. Xulka qaranka ee Talyaaniga iyo Hungary oo hoggaanka haysay laba gool iyo waxba kaga badiyey, sidaasina kaalinta koowaad ku soo baxay, iyadoo Ingiriiska iyo Jarmalka kulankii dhex marayna ay labadan qaran isla dhaafi waayeen 3-3, taasi oo ka dhigan in xulka qaranka ee Ingiriisku ay sagxadda ugu hooseysa ee gruubkan saddexaad ay noqdeen, iyadoo Talyaaniguna uu kaalinta koowaad ku soo baxay, iyadoo ciyaaraha semifinalkana uu sidaasi ugu soo gudbay oo ku biiray wadamada Croatia iyo Holland oo iyagu hore u soo baxay, halka Ingiriiska oo kaalinta afaraad galayna uu qaybta A ka dhacay uu qaybta B xilli ciyaareedka dambe ku biiri doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xulka qaranka Ingiriiska oo sanadkii 2022 waa sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha qaramada Yurub ee waddanka Ingiriiska lagu qabtay, ciyaarta kama dambaysta u soo gudbay oo Talyaanigu rigo horyaal kaga adkaaday sanadkii 2018 koobkii adduunkana ciyaarihiisa semifinalka soo gaaray, maxaa ku dhacay Ingiriiska uu guuldarooyinkan xanuunka badan ugu wacan? Su-aashaasi ayaa waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Diyeesho oo ciyaaraha ka faallooda kuna sugan magaalada Seattle ee gobolka Washington. Sababaha waxaa la leeyahay macalinka oo mar walba tijaabinaya ama kulan walba ciyaarsiinaya ciyaartooyo kala duwan oo runtii uu rabo inuu ku tijaabsado isu diyaarinta World Cup-ka, taas ayaa aada loo caaneynayaa, iyo ciyaartooy kooxahoodii muxuu ahay aada ugu liito oo aan wacdarab fiican ka samaynaynin oo macalinka uu safayo oo xulkii uu ku safayo, halka ciyaartooydii muxuu ahay kooxahooda performanceiga fiican ka samaynayay uu binji gelinayo. Walow ciyaarta maanta 2-0 marka la gaarsiiyey labada ciyaaryahan ee Mason Mount iyo Bukayo Saka, iyo ay ciyaarta wax ka bedeleen oo ay 2-2 ka dhigeen Englandna runtii ay aada u ciyaartay wacdare ay soo bandhigtay. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa loo aaneynayaa ciyaaraha UEFA Nations League ee caawa dhacaya kuwa ugu xiisaha badan waxay ka dhacayaan isla qaybta ee gruubkeeda labaad oo wadamada Spain, Portugiiska, Switzerland iyo Jamhuuriyadda Jeegu ay ku wada jiraan. Xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jeeg ayaan ka sii mid ahaan doonin qaybta A oo qaybta kale ee B hoos ugu dhici doona, laakiin xulalka qaranka Spain iyo Portugiiska ayaa kulanka dhex marayahay wuxuu go'aamin doonaa cidda ku biiri doonta wadamada Talyaaniga, Croatia iyo Holland oo iyagu hore ciyaaraha semifinalka ee koobka UEFA Nations League u soo baxay. Labadan dal ayaa kulanka dhex maraya waxa uu noqon doonaa mid xiisihiisa leh, waayo laba dhibic oo keliya ayaa la kala sarreeya oo Portugiisku ay ku sarreeyaan. Haddaba kulankan caawa dhex maraya wadamada Portugiiska iyo Spain, ciddee ayay guushu raaci doontaa? Waa kan mar kale Cabdirasaaq Diyeeshe. Runtii ciyaarta saadilinteeda aad iyo aad ayay u adag tahay. Labada kooxood waxay haystaan ciyaartooy tayo leh oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, dhankastana muxuu ahay soo bandhigi kara xirfado aad u sarreeyo, balse saadaalshayda haddii aan ku degdego waxaan isleeyahay xulka Spain ayaa guusha hanan doono oo usoo gudbi doono ayaan isleeyahay. Anuu u saadaalinaya xulka Spain inuu yahay xulka keliya ee Bruni isku mid ah soo bandhigayay ciyaarihii uu ciyaaray ee ah haysashada Bruniga ilaa hadda xulka ugu fiican. Macalinka Portugiiskana uu runtii aad ugu walwalay uu xaqiijiyey in xulka Spain ay yihiin xul marnaba aan loogu tegi karin haysashada kubadda. Ciyaartooydiisana u sheegay in bresherka uu already mar hore uu ka batay, aysan muxuu ahay bresher kale aysan xamili karin. Marka taas ayaa muujinaysa in walwal weyn ay ka qabaan xulka Spain ay ka cabsanayaan. Marka xulka Spain ay ugu sharaaci doontaa baan isleeyahay, maadaama ciyaartooy yaryar oo isla ciyaari taqaana ay haystaan. Dhinaca kale, islacaa waxaa dhacaya kulamo saaxiibtinimo wadamada qaarkood ay ugu diyaar garoobayaan koobka kubadda cagta adduunka, kuwaasi oo weli ku jira tijaabadii iyo kala xulashadii xidigihii ku matali lahaa koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan dabayaqadiisa waa bisha Noofeembar ee lagu qabanayo wadanka Qatar. Wadamada Brazil iyo Tunisia ayaana ka mid a wadamada istijaabinaya kulan xiise badan, ayaana labadan dal caawa dhex maraya. Xulka qaranka ee Brazil waxa uu ka mid yahay wadamada sanadkan sida weyn loogu saadaalinayo hanashada koobka kubadda cagta adduunka. Xulka qaranka ee Argentina oo ka mid a wadamada sanadkan la hadalayo
ayaa isna kulan saaxiibtinimo waxa uu la ciyaarayaa xulka qaranka ee Jamaica inkastoo Jamaicaanku aanay u soo bixin koobka kubadda cagta adduunka haddana Argentinaiska ayaa xiddigahooda ay kala xulanayaan ku tijaabsanaya kulankan ay Jamaicaanka la ciyaarayaan wahagaag dhegeystayaal gudahaana xubinteena ciyaaraynta ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulan dambe waa Mascaad Dowd idinla sidaa iyo nooli kulanta